إيران waxay sheegtay inay duulan ay ku qaadi doonto ay kaga argoosanayso Israa'il suuragal ma tahay inay waqtigan ay dagaal ku qaado maadaama Mareykanka lafteedana hanjabaad uu soo diray oo ku tilmaamayo inuu taageero buuxda u siin doono Israa'il waa su'aal fiican sidadku ay jecel yihiin dadku waxa rabaan Iran inay weerarto Israa'il oo ay gantaale ku rido oo dagaal dhul iyo ciirba ay gelis ay la gasho laakiin waa suuragal لكن إسرائيل فلسطين إيران وكما نعرفين هذا الدجال كقادنا فل كاسي ماها فل راشنال ماها وإن بوليتيك إنترناشنال بوليتيكال سيستم كا الدنيا ما أنت اللي تشوفه وإيراشنال يعني ووحن أونك سنين ويان صوبت وحوي إسرائيل وح تاجر يود بس على مريكان بده بس على مريكان وحويان وروتلس جريت باور وأود حق وين أو أحمق ويان أو ضدك وحسوق يسقى أبوه مريكان كمركي ودسمي يا صدحت من قبل بوها أو درسنا بده وحويان باسيفيك هذا أتلانتيك هذا درسنا بوها وحو قبل صدق كنتم كقبل أنت كلا وحقوق قبصلي حق بقوق قبصلي يا لما ملينا ضد أيوة حسوقي أو مريكة دجناب حسوقي يا مكسيكو دول كأيما مشروع لك بوكا قبصري حوكا قبصري إن كلو كيب سري كان هذا قيب بوكا قبصري سدوا كلو هذه كارك يدون ضدك سدوا يقول لايو مركا مريكة بعد تبص على هذا بوي حجرته إيران هداي ويرتو إسرائيل هداي ويرتو مريكة كونه أولي هوان دفاعية دفاع عسي وحيسكوب بدل دونا وحيسكوب بدل دونا وحلا راهو offensive where in istifaa macnaheedu ma aha inaan wixii laygu soo tooray iska qabte waa inaan anaguna duqeya on hub adigsada on xanuujiya dhinaca ay weeraraya marka waxa dhici doonta mareekanku isagoo la waan isdifaacaya ayaa waxa oo Japan baan iska difaacaya ayaa wuxuu adeegsaday nuclear buu adeegsaday hada waa difaac ayuu nuclear buu adeegsaday markuu difaaciina wuxuu ku daray offensive dalkii Japan uu qabsaday marka waxa jiri doonta Iran in uu weerarkeedu isku bedelo iyo kuwana difaacoodu isku bedelo in ay weerar ku qaadaan oo ay Iran ay qabsadaan afar arimood baana arimahaas u dadajinaya koow waxa la yiraahdo the nature of the power dabeecadda awooda laba qof oo is awood leh ka soo qaato saarkas kala awood weyn haduu ka awooda yar li damco inuu ka awooda weyn la weeraro meel uu joogo weeraro ka awooda yar awooda weyn leh wax ku qasbaya ma jiro inuu difaac ku ekaado cid ku cilinisana ma jirto waa inuu tusaa waxa uu yahay isla markaana xanuujiya marka wada nature of the power barada arinka labaad waxa weey Iran markii horeba waxay ku jirtay wadamada Mareykanka u yaqaano the evil status ka wadamada shar wadayaasha ah ayay ugu jirtay markii horeba waa la raadinay marka dadka qolada liberalismkii waxay aaminsan yihiin Iran in laga daahayba in bari hore la dumiyay ahayd ayay leeyihiin qodobka saddexaad waxa weeyaan Iran waa cadawga ugu weyn ee ay leedahay Israa'il way ka takhallustay wadamadii sunniga ah iyo carabti iyo wixii oran haa way ka takhallustay oo waxa dul dhigtay madax iyaga u adeega meesha kaliya hadhay waa Iran oo waliba loo baahaystay yahuuddu u baahaysanayso qoloyinka carabta iyo wadamada kale ee de sunniga ee la haystay waa la haystay marka laga reebo Turkiga laga reebo een saadiradid Israa'il maadaama Iran ay cadawgeeda tahay ee Israa'il ay rabto in dagaalka soo gelisa Mareykanka waxay uga faa'iideysanaysa in meesha laga saaro xukunkan iyo rejiimkan Iran in laga saaro oo la dul dhigo wadamada carabta oo kale laga dhigo qodobka afraad waxa weeyaan Israa'il sidii hore way ka cabsii badan tahay maanta Israa'il waa baytari kamid baytariyada abtijoorada waaweyn ee ay ku duusho diyaaradda BRICS leedahay amaba si kale hadaan u dhigo Shiinaha iyo Mareykanka Shiinaha iyo Ruushka waxyaabaha suure gelinaya in ay dunida ujeedooyinka ay kala yihiin gaaraan ma aha Iran oo kaliya laakiin qayb weyn bay ka tahay hadii la baaro marka khatar bay u arkaan ay tahay in la iska qabto marka Iran rationality-geedu waxa weeyaan Iran sidii awl bay sameen jirtay ya inay sameeyso argosi kan leg oo gaaban argosi kan leg oo gaaban inay sameeyso way Iran sidaan wada ognahay way ka awood badan tahay
وأنا كخطر بدنتهاي وقتي هذه هري ما دام أي دبرك كوه هاي صو روشكا يشينا يجي لفت دم حلقة في لانكرا وحلقة في لانكرا إن روشكا يشينها وما أقولان دونان إن أمريكان كو وحويا إن أمريكان كو إنه قبضوا إيه إسرائيل إنه بابيان إن وما أقولان دونان أو تاجريان إما كان روشكا ولي بقعد بو تاجريا إما كان ولي بو فهسيني هروشكا لكن أركان كهلا يا أيه وحويا هاي een mareekanku waa siyaasi liibiya markuu weeraray wuxuu ciiraaq markuu weeraray ruushka wuxuu ugu sheegay ciiraaq inay haysato nuclear markuu weeraray uu dagaalka qaadayna ruushka uu ka habsameeyay inuu ruushku inta fariisto oo uu majar habaabi inta ruushku fariisto oo ka hadlo waxa laga yeeli karo waa mareekan baa weeraraya een ciiraaq maxaan ka yeela uu ka habsameeyay deetana dhaqsa loogu duulay ciiraaq oo filan waa bikuun noqotay waa lagu aqfurtay hasha waa lagu aqashay liibiya waxa lagu sheegay ruushka waxa liibiya lagu sheegay markuu weeraray mareekanku qadaafi wuxuu rabaa dadka inuu baabiyo sida daraadeed waxaan doonaynaa ma rabno inaan wadanka qabsano laakiin waxaan rabnaa qadaafina meeshan ka saarna ma rabno laakiin waxaan doonaynaa inaan dhiciifino un baan rabnaayo si aanu dadka kacdoomaya aanu u leeynin ruushki markuu taarun moodayna waa lagu duulay si totale sidda maystiran buu neetana oo isticmaalay sidda maystiran baa loogu dhameeyay nidaamkii sistamka caynka aha maanta wuxuu ku daba dhumanayaa hadaba mareekanka wana ku sheegaya dadku waxay rumaysanayaan waxyaabaha media ka socda iyo hadalka siyaasi uu ku hadlayo laakiin dee dadka siyaasada ku takhasusay xiriirka caalamiga ee diblomaasiyada ma rumaystaan waxa uu qofka masuulka ku hadlayo waa dewa siyaasada waxani sidoo kale ma rumaystaan waxyaabaha laga akhriyo joornaalada iyo waxyaabaha laga daawado TV-da wararka laga daawado waxa wax ka balaadhan ba jira oo la yiraahdo the understanding iyo de wax weeyaan in waxan diirid lagu eego tiiri lagu eego dabadiisa maxay yaala very good marka mareenka ku tana wuxuu uga marsiyoonaya Iran duulaan kuma nihi marka la leeyahay mareekanku wuxuu leeyahay talaabo aan ogeyn ha qaadin markuu leeyahay Israel ayuu ku leeyahay even I can't believe talaabo aan ogeyn ha qaadin haduu yiraahdo haddii run ka tahay may qaadeen waxaan way isloogii marka waxa la rabaa in dhagax lagu tuurtuuro Iran dhagax lagu tuurtuuro laga hadashay dhagax lama lagu tuurtuuray marka lagu tuurtuuro in tiraa waxaan weeraraya Israa'il marka inaad Israa'il haday soo weerartaan nagayada weerar kuma nihine waan ka difaacina difaacan baa la rabaa in lagu suuxiyo ruushka iyo Shiinaha isla marka in looga dhigo difaac Iran marka inay dagaalka intay soo gasho laga dhigo wax weyn oo khatar inta laga dhigo miiliyaha la geliyo Iran baa weeraraysa waa kan kale Iran waa khatar waxay haysataa hubka noocaas ah waxay haysataa ka oo ay run moodo inay weerarto markay weeratana Mareykanku inuu yiraahdo waxaan difaacayaa Israa'il kadibna inuu si fiican uga dhabeeyo dagaalka iyo aan diyaar ahayn wadankii Shiinaha iyo wadankii Ruushku aanu diyaar ahayn ayuu rabaa inuu qasho oo meesha qala ayuu doonayaa ayaa suuragal ayaa noqon karta marka een marka way laakiin ruushku u fahmayo durtaba wuxuu ku balan qaaday inuu soo dirayo ma aaminayo wuxuu u balan qaaday inuu soo dirayo een wuxuu gantaalaha een hubka lidka difaaca la iska difaaco waxa weeyaan difaaca ka qayb qaata S-400 la yiraahdo arkay xalay ka arkay miidiyaha ka arkay marka waxbu dareensan yahay laakiin laftigiisa dhibaato kala haysataa waxa laga rabaa in laga gaarsiiyo intu ku mashquulsan yahay Ukraine waxa laga rabaa Shiina intu ku mashquulsan yahay waxa loo yaqaan Taiwan in laga gaarsiiyo la rabaa marka Iran waa inay fahantaayo wayna fahansan tahay dadkan maaragtay sunniga iyo carabtan iyo dadkan kale adduunida muslimka eegay leh dagaalka gal ee dee caadifadeysan ee dawaana saxsayeen oo u damqanayaan Israa'il Falastiin baa u damqanayaan inay yeesho ma hay wax weey waa inay sugto xilligeedan waa goorma waa marka labadan wadan ay ku tiirsan tahay ay soo xaliyaan Ukraine oo soo xaliyo Ruushku China soo xaliyo Taiwan soo xaliyo isla markaana way daciifayaan reer galbeedkii meesha way ka sii socdaane oo waxay rabaan inay balaayo kiciyaane aan balaayadan la wadwadine looga yara haro la yara nasto iyaga automatic meesha uga baxayee inta la sugo en maxaa hortaagan nimanka inay Israa'il Iran inay Iran weerarkii ay sheegtay inay ku qaato inay Israa'il inay Iran yani weerarkii qaado inay weerarkii qaado maxaa hortaagan Iran waa wadan ajeeb ah aadna waan u jeclahay wax kale kuma jeclaanin
anigu waxaan ahay khabiir xirirka caalamiga ah ayaan ahay aaminsana fikir kale raahdo theory la realism oo waliba ka sii ah structural realism ka sii ah waliba ka offensive realism taasoo macnaheedu yahay waxa weeyaan adduunyadan ma jiro adduunyadan waxa ku dhex shaqeeya waxa weeyaan waa status status kan way kala xoog waawayn way kala xoog yar yihiin marka way tartamaan sad hadana ma laha central government ma jiro dawlad dusha ka maamusho kala ilaalinaysa ma jirto sad raadid way dheer tahay aan soo koobe wadan kasta waa inuu yeeshaa wax loo yaqaan self preservation is ilaalin waa inuu yeeshaa digtoonaada maxay yeelay adduunyada dawladdu cid ka cilinaysa cid kale ma jirto wadan kastaana hub u haysta sidoo kale ma ogid wadamadan maskaxdooda waxa ka dhex guuxayay ka damacsan yihiin sidoo kale adduunyadan waa survival cid wax ka cilinaysa cid kale ma jirto sidoo kale cid kasta hubkeeda kor u qaadaysa marka wadanku waa inuu yeeshaa wax loo yaqaan self preservation oo is ilaaliya yaa oo aan wax kasta galin marka waxa ka hortaagan waxa weeyaan way fikiraysaa waxay ka fikiraysaa hadaan talaabadan qaado oo Iran oo Israa'il weeraro maxaa ka dhalan kara talaabo caynkeeyaan qaadi kara hadaan talaabo aan qaado weerara ma waxa ka imanaya wixii markii hore aan haystay ba iga lumaya mise geyn baan helayaa wax baan helayaa sharaf iyo dhul iyo cizi baan helayaa mise dhibaatan igaarisa Iran waxay ka shadaal qaadanaysa marka Israa'il yaa la jira Mareykan baa la jira oo gangster ah waa mafia waa murder adduunyada dad waa wadanka ugu dilka badan la dunida hadana yiraahdo dadka halaynina isaga dadka dilaya halaynina waa wadanka ugu dimaq ugu xurriyatal maxaa la yiraahdaa xuquul insaanka xun hadana isaga yiraahdaa xuquul insaanka ilaaliya waa wadanka ugu awooda badan hadana isaga yiraahdaa awood hayeelanina nuclear hayeelanina buu leeyahay imanka Iran lagu haysta marka waxa ka hortaagan inay weerarto waxa weey Iran waxay arkaysaa wadamada ku jaar la ku hareereysan ee Carabta ah ee la dhashay Falastiin inay yidhaahdo cadaw ku yihiin oo maanta Mareykanka u soo raacayaan iyo Israa'il u soo raacayaan koow ay ogtahay sidoo kale waxay ogtahay in la daandaansanay ogtahay sadaradid waxay ka fikiraysaa waxa ka dhalan doona waxa ka waxaanay qaadi doonta ma qaadi doonto talaabo military oo full scale ma qaadi doonto laakiin proxy war kan yara fiican ay sameysatay Hezbollah Hamas Houthiinta kuwa Iraq jooga kuwaas ay adeegsanaysaa aya degsanisa marka turkiga wala Iran toona Israa'il ma gali karaan because turkigu sidoo kale u gali kara oo sidii Azerbaijan oo kale u gali kara because Israa'il waxa ilaashanaya libaaxa ugu xoogan weyn la dunida Ilaahay baa ugu xoog weyn leh marka hal isugu Iran waa inay waxay sugisaa waa inay sugtaa intuu daciifayo way Israa'il waxay hanjabaad u dirtay turkiga hanjabaadaas maxaa laga dhanaasan karaa maxay seetay ujeedadeedu waxa laga dhanaasan karaa horta hanjabaaduhu waa iska caadi waa normal waa qayb ka mid ah dagaalka la yiraahdo oo imika dadku waxay yiraahdaan Iran way hanjabtaan talaabo ma qaado hanjabaada laftigeega ayaa ka mid ah dagaalka in la hanjabo marka wadanku wuxuu hanjabi karaa isagoon talaabo qaadin baa wuxuu oran karaa hadana waxa kugu sameeyeen wuu oran karaa yaani waa biniyaadan oo kala un marka hanjabaadani waxa loo macneysan karaa Israa'il waxay ka jawaabaysaa hadalkii Turkiga ee ahaa Recep Tayyip Erdogan ninka libaaxa waxa weeyaan Islaamka oo ah heelka oo ah dad badan ma aaminsaneen ayaa wuxuu duray wuxuu ka hadlay inuu Israa'il u gari doono sidii u galay Azerbaijan oo ugu soo wareejiyay gobolka Nakorna Karabakh haddii waxa joojin weydo oo tusaale ahaan yani proxy war waxaan sameyn doonaa waxaan caawin doonaa toos ma galayo laakiin xoogaga la dagaalamaya Israa'il baan caawin toos siin doonaa marka TV ka jawaabisa laakiin hanjabaadda Israa'il waxba ka qaadimaysa Turkiga because isaga laftigiisa waa major power sidoo kale xirirka ganacsi waxaan u maleynayaa bishii May ayay xirirka ganacsi uu ka jaray xirirka diblomaasiyadeed uu xun yahay marka waxba ka qaadmaysa Turkiga way naatan uu ku jiraa isagu fariinta ugu dambeysa ee ku soo gabagabeynaysa barnaamijkeena ku yahay fariinta ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan Iran waa in dadku ay ogaadaan Iran inay tahay the most rational state in Islamic states wadamada muslimiinta wadanka ugu rationality fiican leh inuu yahay in la ogaado Iran inay tahay
wadan ku guuleystay siyaasadiisa iyo xurriyadeeda inay gacanta ku hanato halka wadamada carabta ah iyo kuwa dhamaan sunniga marka laga reebo wadanka turkiga ay yihiin wadamo la haysto oo dowladaha haysta ay u shaqeeyaan oo ay u yihiin dabadhilif wadamada reer galbeedka ay yihiin sadaradeed waxaan soo jeedinayaa in la ogaado Iran inay tahay sidoo kale wadanka kaliya ee daacadda ka ah in Falastiin laga xoreeyo Israa'il lagu xoreeyo dantay doontaa ugu jirto sidoo kale waxaan uga faa'iideysanayaa in Iran lagu dilo hoggaamiyihii Ismaaciil Haniyeh waxay Iran ku faraxsan tahay maaha waa propaganda loo fidinayo weeyaan because waxaan ugu faraxsanayn Iran dhaawac weyn ba ka soo gaaray oo xagga sumcadda ah marka wadana ma ogola in sumcadiisa wax laga yeelo xiriir ka dhaxeeyo wanaagsan oo Israa'il ka dhaxeeyaana ma jirto indhaha caafimaadka qaba way arkayaan marka sababta lagu dilay waa laba sababood ba loo oran karaa koow turkigu uu fashiliyo in lagu dilo la doonayay wax laga yaaba kaasi inuu marka baasifaha isku dayga isku dayinu baasifaha sidoo kale qadar wadan dhaxdhaxaad waxba kama helaysa haddii ku dhaxdisho laakiin waxa la og yahay inay jiraan dad Iran aaminsan oo difaacaya oo aaminsan inay daacad tahay sid niyadda looga dilo looga jeediyo dadka focuska loogu jeediyo waxa la oranayaa ayaa loogu dhaxdilayadna Iran la Tehran loogu dhaxdilay si loo yiraahdo baleeg lama aamini karo shiicada baleeg Iran lama aamini kare maxaa loogu dili waayay wadamada kale oo loogu dilay Iran su'aashan baa la rabaa in baws lagu xiro baa la rabaa oo taageerada caalamiga ah ee wadamada Islaamka ee dadka xorta ay ka helisa Iran in laga gooyo oo go'doonki lagu sii hayo ayaa la doonayaa dowdiyal intaas waxa ay noogay barnaamijka xogsiida maanta martii ugu ahaa barasare Cabdinaasir Xasan Timaweyne oo ah barasare oo wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka kulliyadda xiriirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda sidoo kale wax ka qora siyaasadda Afrika iyo bariga dhexe adban kaga mahadcelinayna Cabdinaasir intaasina waxa ay noogay xogsiida intaanu dib u kulmi doono waxa ay ku dhaafayna sida iyo nabadgelyo Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmiil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121